xuska aynu maanta u samaynay la soo noqoshadii madax banaanida Soomaaliland in xuska xuskiisa Ilaahayna ku gaarsiiyo nabad, baraaro, bashbash iyo barwaaqo iyo aqoonsi caalamka ka yimaada. Qodobka labaad aan ummadda Soomaaliland leeyahay ku kalsoonaada waxa weeye ciidamada qaranku waa ciidamo laba jeer ama marar badan oo hore aan idhi ciidamada qaranku waa ciidamo ku filan inay jawaab waafiya ka bixiyaan cid kasta oo qarankan soo gardaraysata. Ma aha ciidan weerara oo daba jooga inay dad Soomaaliyeed dhib ku sameeyaan, laakiin waa ciidan loo tababaray, u carbisan, loo traingareeyey inay difaacaan qarannimada Soomaaliland. Marar badanna hore aan u idhi ummadda Soomaaliland waxaan leeyahay meel kastoo ay joogto kalsooni ku ciida ciidanka qarankuna wuu isku filan yahay. Wixii waajibaadkiinu idinka yahay oo ah ciidanku taakulaynta uu idinka sugayo ayuunbaa laydinka rabaa inaad mas-uul ka noqotaane. Ciidanku wuu ku filan yahay inuu u jawaabo cidii soo daandaansata qaranka aynu runtii iyo calanka aynu hoosarsanayno. Deegaanka Tukarqeed hesaab la socotaan muddo hadda laga joogo ilaa 7-16 waxaa socday tuurtuur ay soo tuurayeen ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya Puntland ciidamada qaranka fariisimahooda, iyadoo haba yaraatay wax ciidanka qaranka tallaabo uu qaaday oo maanta ka horeysa aanay jirin. Taana waxaan leenahay kulladda wixii dhacay janankaa sheegay oo warkaa bixiyey. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Soomaaliland, meel kasta aad joogtaan, ciidanka qaranku maanta wuxuu ku jiraa difaaca dalka, wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuuna u taagan yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro ciidda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Annagu haddaan nahay gobolka Sool, shacabkeeda iyo dadkeeda waa garab taagannahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa shacabka gobollada ee dalka inaad muujisaan dareenkiina iyo garabtaag aad garab taagantiin ciidamada qaranka.